garoonkan aan maanta joogno halkan waad aragtaa garoonkii kubadda lagu ciyaaray laakiin halkan waxaan ku kulanay dadkayga asxaabtayda waayo kalsan berigii aan madaxda ahaan jiray agaasimaha kalsan ahaan jiray asxaabta waxay leedahay ilmadaydi waa kuwan idankaygii yaraa waa ka sham haye yaraanku waxa ahaa iglan haye aad baan u fiicanahay in muddada waa kala maqneen xawil kalsan maanta waxaan ku kulanay garoonka aad baan ugu faraxsanahay madaxdii hore aan la kulmo asxaabta adigana aad baan idin salaamay waa yaraankaygii maxay weeye wiilkaygii yaraa wiilkaygii curadna waa kan mawlid warsame kulan curadkaygii weeye hawaay maanta sharaf ay tahay inaan la kulmo iglan oo maraankooda shaqeyn jirna kalsan iyo ehedna agaasime sharaf ay tahay qof aad u wanaagsan taageerayaashaed waa salaama haatan waxay ku shaqeysaa r t n weliba barnaamijka caanka wiilkan waa curadkaygii maxay tahay kalsan waa ka mawlid warsame kulane waa curadkaygii yaraankaygiiyaraanka iglan asxaabteeda waa asxaabteedii kalsan hadda mawlid warsame kulane wuxuu ka shaqeeyaa universal t v ayuu ka shaqeeyaa nairobi gtnews ayuu ka shaqeeyaa dadkii waa kale waaweynaadeen waa la kala dhaqaaqay aniguna r t n ayaa ka shaqeeyay barnaamijka england show asxaabtayada dee shaqadii unbaa lagu kala tegay mawlid laakiin laslama iloobeen waa lasla socdaa laakiin xoogaha shaqooyinka kale gadisma maahane laabta laskala socda adigana laabta nagala socda haye mawlido iglan weli waxaa meesha shalay noo joogtay noo joogtaa waa gabar qaaliya waa walaasheen waa madaxdeena marka shaqooyinkaa kala duwnaada mooye qof kasta meeluu ka howlgalaa laakiin weli waa stiil waxaa waaye madaxdeena waa madaxeena saaran tahay anigana inamadayda waxaan ku dhahay habeen iyo maalin curodkayga iyo yaraankayga halkaasaan maxay hatay g t n ayay maxay tahay iyo universal t v iyo shaqadoon baa noo kala bedelen dee daqiiqad iyo sikin iyo daqiiqad walba waan wada taaganahay inamadayda dee waayahay shaqadiina halkaasay noo ahaato asxaabtayda de waa inamadaydii saa ulasa curadkaygii iyo curadka xigeenkaygii bay toban kale ii soo socda xataa macasalaama